الله أون حريص السقر إبراهيم عبد الله وهو وزير كحجينك وزارة الشقة يأرمها بالشدة وكجور يده ورك الشراي لجو قاضي حرونت وزارة هي أسقرا لجو سمي مدحتوية الدلكا madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo gudoomiyaha baarlamaanka ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiin kale oo ka socota hay'adaha kala duwan ee dawladda ayaa ka qayb galay aaskan qaran salaadii janaasada ayaa marxuumka lagu la tukaday isla xarunta madaxtooyada halkaas oo loogu duceeyay ولا هم اللي فرجته ولا كربة اللي كشفته ولا مريض اللي شفيته ولا ضال اللي هديته ولا ميت اللي رحمته wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dawladda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka soo shakhsiyaddii wasiirka geeriyooday waxa uu dhinaca kale fariin u diray al-shabaab oo uu sheegay in fal kasto ay geystaan aanu ku hor istaagi doonin gudashada waajibka dawladnimo ee saaran wasiirku nin muxtaram ah oo ahlu diin ah ayuu ahaa dhalinyar aanu muddo kooban wada shaqaynaynay dabeecad wanaagsan ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo isaga iyo intii kaleba halkan waxaanu ku joognaa bahdii wasaaradda shaqada iyo guddiga shaqaalaha rayidka annaga si gaar ah inoo taabanaysaa wuxuu ahaa nin naga tirsan isaga iyo inta kaleba marka eheladii iyo qoysaskii dhammaantood ay ka baxeen culayska saaran waan dareemi karaa samir iyo iimaan baanu leenahay qadarta ilaahay baa meesha timi maalintoodina way qornayd in qoysaskii laga warhayo oo la daryeelana waanu kala hadalnay madaxda waanu sii gaarsiinaynaa annana waan ka hawlgelaynaa marka samir iyo iimaan baan leenahay maalin murugale bay u tahay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed falalka noocaas laakiin kuwo inaga hakinaya in dalka loo adeego ma noqon doonaan waxaan ummadda Soomaaliyeed ku boorinayaa dhammaan in meel looga soo wada jeesto kooxdan halista ku ajiritaanka ummadda Soomaaliyeed Allah u naxariistay meydka marxuum Saqar Ibraahim Cabdallah ayaa lagu aasay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho Ali Baasha Cabdullaahi warbaahinta qaranka madaxtooyada Soomaaliya